إلهي يا مهد اسكاله ومانتا نوصورة قليي إنا نقوب جوغ ونغرنا ونسو حرنو دوف حد أفراد عيدا مدا بوليسكا دولة دهير شبال له مانتا عيدا مدا نحرينا نسيدو تالي وانو حرينا توبركا وسيدو تالي وشيغانا وا عيدا مدا دراويشتا دولة دهير شبال له وحانو مهد عدنا يا سراكيش عيدا مدا توبرتاي iyo macallimiintii iyo ciidamada tababarka muddo dheer qaadanaya naftirkooda ku sabraaya daruufa kala duwana waan u mahadcelinayaa aad iyo aad u mahadsantiin talee waa idinku amaanaya in ciidamada dadka dhalinyarada oo go'aansaday dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan inaad u diyaarisiin tababar loo sameeyo runta waad ku mahadsantihiin dhalinyarada sharafta badan ee go'aansaday naftooda iyo waqtigooda iyo dhigooda ba inay u horaan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan waad ku mahadsantihiin maanta laga bilaabo hawshii aad ku jirteen oo tababarka aad mid ka duwan ayaa idin bilaabanayso runtii waxaad ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal oo ku jira nimankii khawaarijta ay ummadan u diida nolosha iyo horumarka ayaa dalkan laga xureeyay intiisa badan waxaa la gelaa hadii ilaahay raalli ka noqdo phase 2 amba qaybti labaad ee dagaalka la gelaya waad ka qaad qayb qaadan doontiin hadii la raali ka noqdo laga bilaabo maanta u diyaar garooba howlgalada dalka ka socdo ee khawaarijta dalka loogu xurayahay u diyaar garooba mar labaad ee mar saddexaad waa amaan aruntii saraakiishii tababarkan idin diyaarisay iyo macallimiintii waxay idin bartay aad iyo aad u mahadsan yihiin idinkana inaad go'aansateen inaad dhiiggiina u hurtiin dalkan sida cadowga looga dulqaadi lahaa idinkana waad ku ammaanantiin maanta laga bilaabo tababarka waa idin xiran yahay waxaa idin bilaabanayo difaaci dalka iyo dadka iyo diinta sidaad u difaaci laheedeen aad iyo aad u mahadsantiin tababarka waa idin xiran yahay aad iyo aad u mahadsantiin ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees